ee lagu magac daray waana sanadkii shanaad ee si toos ah ugu socday dalka ardaygan ku garab taagan ee sharafta badan ee nuurku ka muuqda waa ardayga kaalinta koowaad Soomaaliland u galay waxa uu ka socdaa gobolka Togdheer magaalada Burco daadi soo weeyartay laakiin nimcada ku jirtay quraanka afar badan Allahu akbar سيدة محمد خلاص خلاص.